degmada wadaamago waxay ka tirsan tahay gobolka Saraar waana degmo leh beero waaweyn isla markaana kaalinta koobaad kaga jirta gobolka Saraar marka laga hadlayo dhinaca beeraha warbixintan hadaba waxaynu diirada ku saari doonaa tacabirasho oo degmada wadaamago ka hirgeliyay Awil Maxamed Cabdi Roble oo loo yaqaan Awil Cunaye waxaana tacabkan iyo wax soo saarkan uu duleedka degmada ka beeray aw noqday mid uu soo saaro qudaar iyo dalagyo kala duwan waana kan isagoo ka warbixinaya beertani magacay waxa weeye Awil Maxamed Cabdi Awil Cunaye laygu naanaysaa waa Awil Cunaye beertani inuu joognaa waxa weeye mashruuci birtaxaxle waa mashruuci birtaxaxle weeye halkani beertani waxa weeye beer waraab weeyaan oo beer waraab weeye waxay ku baxdaa biyaha riiga hal meesha riig baa riiga biyihiisa ku baxdaa waxaanu beerna waxa kamid geed weyn tan ka mid ah saytuunki liintii oo laba nooc oo liintii dhalaalayd iyo tii macaanayd waxa kamid ah cambacaadkaas ka mid ah yahan taas waa geed weyntii dhirta deeqdrada hoosena waa adiga arkay basashi baa ku taala barbarooniga baa ku yaala basbaaskii baa ku yaala xabuubkii baa ku yaala waxa ku yaala cambababaygii baa ku yaala saladkii baa ku yaala waxa ku yaala bahashii lagu oran jiray xabxabkii waxa ku yaala shamaamkii de waxaas waa qudrada hoose marka geed weyntii waa adiga arkay balkii baa ku yaala xoolaha calafka xoolaha aan ugu tala galay oo aanu beeray waxyaabahaas oo dhan waxaanu beero weeye marka beerta horta macnaheedu waa caynka waxa ka baxana way idinka adiga arkayo waa aniga ku soo wada tustusay noocyadoodii basasha ka baxda waa taa noocaas ah aad arkay sida aan gacanta ku hayo maxaan ku dhahdayay de wixii kalena waa kuwa soomaaliheedu weli ma bislaan laakiin de waa adiga arkay geed waliba inuu ku yaalo ma marka horta meerta wax soo saarkeedu waa waxii waa beerta noocaas ah markay caynka tahay waxaanu qabnaa cabasho aanu ka qabno caynaba maamulka caynaba waliba qolada beeraha iyo aanu ka qabno iyo ninkan maayirka ah beeraha intaa la eego deegaanka wadaamagoy ku yaala ayaa la wadaamagoy beeraba male la yiri oo la geeyay marka waxaanu codsanaynaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda FAO inaanu dee beeraha aanu leenahay oo beerahaasi ay ka baxaan meesha in cid loo soo diro in dee la arko beeraha aanu ma garanaysaa aanu beerno tacabno in aanu la arko yani waxyaabo badan oo cabashaa baan qabnaa wadaamagoy waxaa u meel taalla inaanay beeraba lahayn wixii mashaariicda beeraha lagu qaban jiray oo dhan waa ka oomanahay qalabkii ma hayno abuurkii ma hayno tixgelin ma hayno yacni naloo tixgeliyo beerahaasoo dee la og yahayba cidiba ogtahay marka dee cabashada aanu qabnaa taa weeyaan aanu ka hadlaynay saaka waxaananu tusaynaa dee inaanu wasiirka beeraha aanu tusaynaa in wadaamagoy beera leedahay oo mashaariicda waaweyn ku taallo mashaariicda waaweyn baa ku wada taalla oo aan ka qurahayna dhowr mashruuca ku yaallo noocaas iyo kuwa yaryar oo dee wax soo saar intuba way jirtaa kuwani waa kuwii waraabka kuwii beerroobaadina waa ku jira waxaanu kala codsanaynaa wasiirka beeraha inaanu dee beeraha leenahay oo kugu casuumayno aad cid noo soo dirto ama noogu timaadid aanu kugu soo dhoweyno oo aad nala aragta beeraha ku yaalla aagga wadaamagoy iyo mashaariicda ay tahay inaad nala aragto aanu kugu soo casuunaa waanu kugu soo casuumaynaa wasiir yaalle ciga ducaali bukhaari telefishinka sahan degmada wadaamago waaw wasbiirkiisu fiican saaxiibe waad ka heshay sama maa sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa